iyadoo ay talaadadii lasoo dhaafay ee siddeeddii bisha nofembar ay ku beegneyd markii la qabtay doorashadii kala barka doorashooyinka dhinaca kongareska dalka maraykanka ayaa waxaa weli dhiman laba gobol natiijadooda iyadoo inta badan gobolada kale natiijadoodu ay soo baxday waxaa tartamayay waa asxaabta dimuqraadiga iyo weliba rebublikanka oo labada aqal ee aqalka wakiilada iyo aqalka sanatka intaba lagu tartamayay markaa hadaba la fiiriyo guud ahaanba doorashadaasi waxay ahayd mid aada la isugu dhowaa walow saadaal ay jirto ah in aqalka wakiilada ee kongareska ay ku guulaysan karaan xisbiga jamhuuriga amaba rebublikaanka iyadoo iminka ay gacanta ku hayeen qolyaha dimuqraadiga ee madaxweyne jo baiden waxaa daba jirtay doorashada dhinaca sanatka in gobollo saddexa ay dhimanaayeen iyo weliba doorashada kale dhinaca wakiilada goboladaasina waxay kala ayeen gobolka gorgiya gobolka nebaada iyo gobolka arizona natiijadii gobolka arizona ayaa soo baxday markiiba aana guulaystay ninka lagu magacaabo mark kely oo isagu xisbiga dimuqraadiga ah taasi oo kor u qaaday rajada dhinaca sanatka inay mar kale ku guuleystaan xisbiga dimuqraadiga ee iminka isagu aqlabiyadda buuxda ka haysta koongareeska ninkaas mar kelly waxaay tartameen dhandhalinyaro ahaa oo lagu magacaabo plage masteres oo soddon iyo lix jir aha laakiin waxaba yaraatee waayarinimo siyaasadeeda aan lahayn laakiin uu taageersanaa marka la fiiriyo madaxweynihii hore ee dalka maraykanka donald j trump oo arkayey in wiilkaasi uu ka guulaysan karo ninkaas siyaasadai rugcadaaga ku ahaa imminka guulaysta ee mark kelly guusha mar kely ayaa waxay tahay midyadii diilo iyo rajo fiican gelisay qolyaha dimuqraadiga oo maxaa yeelay haddii ay dhacdo baa la yidhi gorgiya gobolka lagu magacaabo iyo gobolka nevada mid ka mid ah in ay ku guulaystaan qolyaha dimuqraadigu si toos ay u guulaysanayaan maxaa yeelay sharciyan madaxweyne ku-xigeenka dalka maraykanka ayaa isaguna cod dhiibanaya taas oo marka noqonaysa haweeneyda lagu magacaabo camalo haris oo dimuqraadiya oo dabcan xisbigeeda u codayn doonta taasina ay keeni karto in dhinaca sanatka ay sii haystaan qolyaha dimuqraadiga ee madaxweyne jo baiden arintan georgiya ayaa la filayaa inay mar dhow iyaduna ay timaado ee walow la sheegay in labadan gobol mid ka mid a ay dhici karto ilaa iyo bisha deseembar in natiijadiisa markaasi la sugo isagoo khudbadaynaya ninka lagu magacaabo mark kelly oo isaguo dimuqraadiya oo gobolka arizona waxa uu sheegay ujeedkayga anigoo dimuqraadiga iyo qolyaha rebublikaanka iyo qolyaha kale iskooda ordeyba waxay ahayd in loo adeego dadka reer arizona guusha maanta aan gaaray haddaan ahay mark kellyna waxa ay ka dhigan tahay inta aan joogay inaan u khidmayn doono dalkayga iyo weliba dadkayga iyo gaar ahaan gobolka arizona ninkan guulaystaa dimuqraadiga ah ee dhinaca arizona mark kelly ayaa afadiisa oo lagu magacaabo gabi gafords waxay ahayd haweenay hadda ka hor la isku dayey in la dilo laakiin ka badbaaday oo ah sharciyaqaanad sii dhammaystirtay aqalka sanatka fadhiisadkiisa markii uu geeriyooday ninkii lagu magacaabi jiray john makan oo isagu ka tirsanaa xisbiga rebublikaanka marna noqday inuu musharax ka ahaado xisbiga rebublikaanka ee madaxtinimada waddanka maraykanka marka haddaba la fiiriyo doorashadan iyada ah ayaa waxay u muuqataa in meelo badan oo muhiima ay lumiyeen qoryaha rebublicanka sida gobolka bensylvania oo kale oo ninka lagu magacaabo john veterman uu guuleystay pensylvania oo uu ka guuleystay ninkii isagu magaca lahaa dhakhtarkana ahaa ee docr mahamed os haddaba madaxweynihii hore ee dalka maraykanka donald j trump ayaa u muuqda meelo badan in looga guulaystay dadkii isagu uu jeclaa amaba uu taageersanaa taasi waxa ay keentay in marlabaad uu bilaabo xagxagashadiisii iyo hadalladii aan laga fiirsan jirin oe uu siyaasiyiinta ku oran jiray ama ha noqdaan rebublikanka ama ha noqdaan dhinaca dimuqraadiga iminka waxay u muuqataa in uu jecel yahay inuu ka dhawaajiyo inuu doonayo inuu mar kale u tartamo madaxtinimada dalka maraykanka waa donald j trump labada kun yoafaryaaatank laakiin waxau u arkaa caqabad dhowr nin oo ka tirsan rebublicanka oo iminka guddoomiyyaal gobollo ah inay dhici karto xisbiga rebublikanku inay u soo sharaxdaan inay matelaan rebublicaanka oo ay markaa tartanka madaxtinimada uga qayb galaan donald jake trump ragga uu xagxaganayo waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo ron de matis oo ah gobarnarka gobolka florida iyo gobernarka kale ee gobolka virginia oo lagu magacaabo glean yankit labada nin eama labada guddoomiye ee florida iyo virginia waa rag cadcad oo loo malayn karo in xisbiga republicaanku uu u xusho inay tartanka doorashada aauarugu soo baxaan taas ayaa keentay inaanu jeclaysan ee hadallo qadafa uu ku yihaahdo raggaasi ninkan ron dematis ee gobolka florida waa afartan iyo afar jir ka baxay ejaamicadda yal waana nin waxbartay aadna u dhalin yar markaa daba la fiiriyo dhinaca kale ee gobernarka ama guddoomiyaha gobolka virginia glean yankit ayaa donald jy trump isagoo ka hadlayay oo xagxaganaya wuxuu yidhi ninkan gobernarka ka ah virginia magaciisa wuxuu u dhawaaqayaa sida magac chines oo kale maaha markii ugu horraysay ee donald j trump ragga u u arko inay ka fiican yihiin xagga siyaasadda kana horreeyaan u xagxagto ee doorashadii laba kun iyo lix iyo toban markii ololeheeda lagu jiray waxa uu mar walba magac dhabi jiray rag iyagu ka siyaasad fiican ee siyaasaddana uga horreeyey oo weliba senatare ah ama guddoomiyyaal gobol waxaa kamid ahaa jab bush oo noqday guddoomiyaha gobolka florida ee xisbiga republicaanka waxaa ka mid ahaa bern carson waxaa ka mid ahaa ted cruis waxaa ka mid ahaa marka robio raggaasi oo dhammaantood rebublican ahaa waa uu xagxagan jiray ama waa uu dhaleecayn jiray laakiin iminka xaaladdu sidii hore maaha dacwooyin ayaa jira ku furan xagga qaybta sharciga ee dalka maraykanka iyo weliba rebublikaanka oo arkay waxtarkiisii iyo sida uu yahay intii uu xilka hayay waxay marka u muuqataa hadda raggan gobollada jooga ee rebublicaanku inay ka mustaqbal fiicnaadaan laakiin waa arrin hadda aan loo joogin balse la ogaan doono mustaqbalka dhow